saasiga waxaan bixinaynaa bilow ciidamada qaranka waxaan doonaa aan qoreynay sharciga garaantida ama darajooyinka lagu kala qaadan lahaa waqtiga la qaadanayo shuruudaha lagu bixinayo shahaadadaha lagu qaadanayo isla waa gabagabo waxaanu sii dhamaynay xeerkii xaqsiintoon sheegay iyo waxaanu doon dhamaynay xeerkii bilada waxaa la bixin doonaa bilada u qaybsan bilada geesiga qaranka waxaa jira bilada hawlgalka waxaa jira bilada aqoonta ninkaa aduu keenay infection cusub waxaanu bixin doonaa guud ahaan waxaa la bixin karaa hadba ciidanka tirada maanta intay ciidamada kala duwan ee qaranka oo dhan 700 iyo 100 biladood oo isugu jira daha iyo qalin oo kala qaybsama biladgeesi qaran biladgeesi aag waxaa ku bixin doontaa taa hawlgalka taa da-da asluubta intuu shaqeeyey aqoonta ilaa dable ilaa jananka u sarreeya maanta waxaan tusaale usoo qaadanay labada taryaqay ee aagga hore tubarad oo ahaa labadii taryaqaybeed ee muddo 20 sano ku dhowaada aagga hore jiigantay oo iyagii ciidamada qaranka ay ka mutaysteen in loo aqoonsado inay yihiin gudooyinka koowaad ee ugu hormaray inay helaan biladgeesiyaal labadoodii taliye taliya duwaraan iyo axmed hore labadaba waa garanaysaan labadaba hadda waxaan kuna biladgeesi qaran waxaanay u qaadayaan ciidamadoodii